afar sano ka hor bay ahayd markii aynu anu joogay ninka oo doonaya inaa ururkan cafaariigsi samaysaan. Habeenkaa waxaan idin ku yidhi hadiyad jabina, waxaan idinka sheekeeyey qisaas afayoko markaanu aasaasnay. Waxaan idinla wadaagay sida looga faa'iido markuu qofku dhallinyarada ahi uu ururada dhallinyarada galo, hawlo mutatawacnimaa qabto. Waxaan idiin sheegay maalimeynkaa inaad wax ka baran doontaan, inaad isbedeli doontaan, inaydaan ku khasaari doonin. Waxaan sidoo kale idinku dardaaray inaan la niyad jabin. Waxaan idiin sheegay in wax la sameeyaa inay fududdahay, laakiin in waxaa la sameeyey la joogtayaa inay adag tahay. Waxaan habeenkaa idinka codsaday inaydaan niyad jabin. Waxaan idinku dardaaray in caqabaad fara badan idinka hor iman doonaan. Waxaan idiin sheegay in laydin niyad jabin doono, laakiin waxaan idinku yidhi hortiina xagga hore mooyaane, xaggiina dambe ha eegina. Waa dhabayseen waanada afar sanaa kasoo wareegtay. Waxaan idin arkay idinkoo shaqo wanaagsan haya, dalkiina iyo dadkiinana u shaqaynaya. Waxaad hadda intiina aan ku soo joogin ururkani dadaalka uu wado iyo shaqada wanaagsan u samaynayo, waxaan u soo joogay hablaha iyo inamada oo iyagu karinaya cuntada ay siinayaan dadkeena maanka. Dhibaatadu ay ka gaadhay inagoo Ilaahay caafimaad weydiinayna, in yaroo innaga inaga midaba saa samayn karta. Waxaa sidoo kale ku taabanaya oo dareenkaaga taabanaya, waxaad hadda arkayseen guddoomiyaha ururka oo kabaha iyo sharabaadka u gelinaya mid innaga inaga mida oo dhibaataysan. Qiyamka noocaas inuu weynaado dhexdeenna ku faafo oo dhexdeenna ku baaho, oo dadka dhallinyarada ah hawlaha noocaasa qabanayaan markii weynaadaan ay dalkan iyo dadkan madax u noqdaan, waa halkay noo socono weyn. Dareenkaas waxaan rajaynayaa inuu Soomaaliland dhow wada gaadho, oo dareenka dhabta ah ee ka turjumaya dhallinyaro ay ka go'an tahay dalkooda iyo dadkoodaba inay waxtaraan, in ay u fiirsadaan, u dhug yeeshaan, waxna soo taraan dhallinyarada. Waxaan joogay aniga oo aan maayar ahayn maalintaas, wixii tamartaydu ahayd baan idin taray. Maantana waxa Ilaahay nagu simay idinkoo dadaalkii wadaa aniguna aan maayarkii magaalada ahay. Dadkeena dhibaataysan ee xilligaa rabadaanta dhibta gaarka aan qaba, ee udhaladu yaraay wax ka cuni jireen aan helayn in loo shaqeeyo, waan idin laamisanay. Innagii isla meel dhignay meel, in dowladda hoose ay insha allahu tacaala bishaa barakaysana Ramadaan ay raashin aad dadaalka kaga ku sii wadaan ay idin siin doonto insha allah. Marka taas laakiin shacabka waxaan u sheegayaa, taa macnaheedu ma aha dhallinyaradu inaanay idiin baahnayn. Ma doonayna qalad fahamtaan in dowladda hoose ay bixinayso raashinka, laakiin waxaan doonayaa in dadka reer Soomaaliland waxaan waa waxaynu wada leenahay, waa shaqo aynu wada qabanayno. Haddii dowladda hoose ay raashinkii ku darsatay dhallinyaradaasi inay dadaalka sii wadaan, ma doonayna inay dhimato halabuurka in shacabku howlaha qaarkood ee ururada charity organizationsku in dadku ay wax ku darsadaan. Marka dadka waxaan farayaa, taa aan ugu dhiibnayna way haynayaan, taa u dhiibtaana way haynayaan, wuxuunbay kordhinaysaa. Annagu haddaanu raashinka qaadano, mid kale dharku soo bixin doonaa, mid kale lacagta raislaha lagu geynayo bixin doonaa, mid kale kabaha loo iibinayo bixin doonaa, mid kale dawadu bixin doonaa. Marka isku dardar siganaya inaan maaragtay yaan dhallinyarada dowladda hoosaa raashinka bixinaysa oo ku daraysa, macnaheedu ma aha dhallinyaradu inaanay waxba kaaga baahnayn. Way kuu baahan yihiin wax kasta, oo waxaan hubaa dhallinyaradaasi inay yihiin qaar ammaano leh oo ilaalin kara ammaanada loo dhiibo. Waa dhallinyaro sharaf leh, waa dhallinyaro afar sano soo halgamaysay. Marka waxaad soo dirtaa, wuxuunbay tari doontaa, gurigay kirayn doontaa, ilmaha yar ee dibadyaalka abay dhar ugu iibin doonaan,
kanaan raashinka siinayay timaha kaga xiri doonaan dadaalkii ku sii joogtay doonaan markay arabaatu dhamaato marka waxaan doonayaa shacabka qof kasta oo wax sadaqaysanaya dhalinyaradani waa dhalinyaro la soo tijaabiyey annagu aanu soo aragnay iyagoo shaqada wada waxaana rajaynayaa insha allahu tacaala in dadkuna doorkooda ay qaataan oo qof waliba uu wax ku darsado insha allahu tacaala annaga dowlad koos ahaan xaruntu berigii hore waxay ku taalay 26 June marka haddii weli isla guriga ay tahay guddoomiyaha degmada 26 June ayaa si dhow idinla shaqayn doona wuxuu idinla qaban doonaa wax kasta oo ka suuragal oo dowladda hoose ku xidhan xitaa maalmaha qaarkood hadaa u baahantaan gaadiidka dowladda hoose inay isticmaashaan uu idin siin doonaa marka waxaan farayaa insha allahu tacaala mar isla markaa ay sheegtaan degmada aad ku shaqaynaysaan ee abaabulka degmooyinka oo dhan baa wada gaadhaysaa laakiin dee meel baa xarun idinah oo raashin ku karinaysaan laga rarayaa laga qaadayaa la dhigayaa marka guddoomiyaha ay husayso maamulkii baynu daadijinay marka guddoomiyahaasaan insha allah isku kinxinayaa isagaa si dhow idinla shaqaynaya insha allahu tacaala raashinka aynu rabno markuu soo dhammaanayo insha allahu tacaala isagana waa la sheegayaa waa la wadayaa bishaa barakaysan ee ramadaan dowladda hoose garabkiina ka eega garabkiina ay taagnaanaysaa waxay idinla qabanaysaa wax kastoo suuragala waxaan doonayaa inaan idiin sheego dhalinyaro lama niyadjabo dadkeennu waa dad wanaagga mararka qaarkood xagga kale cawajka u akhriya waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan dadka waalwaalan baa ku dawarsanaysaan wax ku helaysaan laakiin waxyaalahaas idin jabiyaan maaha annagaa aragnay idinku shaqo wanaagsan haya annagaa aragnay hawsha haysaan muhiimaddeeda marka dadaalkaasi yaanu inaga niyadjabin 4 sanaad dadaasheen ilaahay waxaan ka barayaa samaan sanado fara badan inaad dadaashaan afayo kadan maalintaa idinla wadaagay dhowaan baa loo dabaaldegayaa 7 sano guurideedii iyadoo weli sii shaqaynaysaa dee waxa weeye haddii ay qaar inaga inaga midi ku guulaysteen urur dhalinyaro inay sameeyaan oo 7 sanadood ay shaqayso oonay guul daraysan idinkuna waxaa noqonaysaa kuwa sii shaqeeya qarniyo 100 sano 100 sano 20 sano magacuna inuu noolaado waa laga yaabaa da'da inaad adigu daasho ka tagto laakiin halkaad ka baxdo waa inuu mid kale soo galaa khayr baan idiin rajaynayaa halka ugu dambaysa ducadu waxa weeye ilaahay waxaan ka baryayaa bisha barakaysana ramadaan ee shaqada weyn ee muhiimka aa qabanaysaan camalkaa falaysaan ilaahay subxaanahu watacaala uu idinku bedelo janno idinku bedelo dembidhaaf aa noqotaan qaar liibaana oo soonka laga aqbalo oo diwaanka weyn ee qofka magaciisa lagu qoraa uu yahay mid liibaanay in insha allah ajrada aa shaqaysanaysaan laydinku qoro guul baan idiin rajaynayaa garabkiinaan ahay anigoo maayara iyo anigoo maayar ma ahayn insha allahu tacaalana waynu guulaysanayna waan jeclaan lahaa inaan idinla sii joogo idinla dhammaystiro laakiin waa ogtihiin haddana caawara ilaa 3 xafladoo kale ayaa jiray 2 kamida baan ballan qaaday inaan ka qayb galo haddana waa inaan tii kala tagaa insha allah guddoomiyaha maal ballami doonaa sida ugu dhaqsaha badan iyo maalintaa doonaysaan in raashinkaa la rarana insha allah waan rarayna khayr baan idiin rajaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Hadal. Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal. Oo ku hadal. Bishii oo dhan $7 oo kaliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxau hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.